waxaa maanta magaalada minneapolis ee gobolka minnesota dalka mareykanka lagu soo afmeeray shirweynihii 7-aad ee hay-adda iana oo iyadu kulmisa masaajidda badan oo ku yaalla waqooyiga north america. shirkan oo muddo 3 bari ka socday masaajidka weyn abubakar sadiiq, isla markaasna sannad kasta lagu qabto, ayaa waxaa kalkan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa midnimada, wadajirka iyo watashiga dadka muslimiinta ah, gaar ahaan soomaalida. shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimmo soomaaliyeed aad u tira badan oo isaga kala yimid qaar ka mid ah gobollada maraykanka, iyadoo sannadkan lagu doortay maamul cusub oo hoggaanka kala wareegay maamulkii hore. maamulka masaajidka abubakar sadiiq ayaa u mahadceliyay dadkii soo qabanqaabiyay kulankan. anigoo ah maamulaha masjidka abubakar sadiiq ee magaalada minneapolis gobolka minnesota, waxaan aad ugu faraxsanahay shirkii 3 maalmood ee ka socday masaajidka ay qabatay hay-adda ayana inuu si guula uu ku dhammaaday. sheekh cabdiraxmaan sheekh cumar oo ka mid ah culimmada soomaaliyeed kana mid ahaa maamulkii hore ee hay-adda iana ayaa duca ku kabay maamulka cusub. boorkii 2 term la doortay oo uu ka dhammaaday xilligii boorka sida qaanuunka qoraayo oo wareejiyay xilkii, kadibna ku wareejiyay boor cusub oo uu hogaaminayo sheekh maxamed mursal xafidahullah iyo tiimkiisa. ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala dalkeennii nabad ilaahay nooga dhigo. sheekh xasan gaar ahaan oo ah directorka, ilaahay subxaanahu watacaala jannadii ha geeyo, ilaahay subxaanahu watacaala juhuudda u bixiyo, allah ka abaalmariyo. boorka cusub ilaahay subxaanahu watacaala ha toosiyo, ilaahay ha kaalmeeyo. runtii halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo aan u mahadceliyo boorkii hore ama shuuradii hore ee soo haysay maamulka ayana oo shaqo fiican soo qabteen. runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, jazaahum allahu khayran, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. magacaygu cabdullaahi maxamed cabdullah xagale, waxaan ka yimid magaalada Boston, markaska waxaan matalayay Boston Islamic Center Mashtaqwa. maanta halkan shirkii ayana runtii wuxuu noogu dhammaaday si aad iyo aad u heersareysa u wanaagsan. agaasimaha fulinta hay-adda ayana sheekh xasan dhooya ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay. waan u mahadcelinaynaa, waxaa halkan ka dhacay shir socday 3 bari oo laga hadlayay dacwada North America iyo sida lagu horumarin lahaa. waa shir sannadla ah, shirkiisii 7-aad weeye. arrimo aad iyo aad u muhiima laga hadlay, bayaan waa laga soo saaray, sidoo kalena waxaa ka soo baxay resolutiono iyo go'aano ku wajahan dacwada North America iyo guud ahaan dacwada Soomaaliyeedba. markii uu shirku soo idlalay ayaa waxaa bayaanka dul istaagay sheekh cabdalla alfadli. waxaa maanta si habsami leh ugu soo gabagabobay masaajidka weyn ee abubakar sadiiq ee magaalada minneapolis minnesota gobolka, shirkii 7-aad ee jamciyadda soomaaliyeed ee waqooyiga america, shirkaas oo socday bisha juulaay 7-aadkeedii ilaa 9-aadkeedii 2018. shirka sanadkan waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo horumarin lahaa dacwada iyo dadaalka ay wadaan maraakiista islaamiga ah ee soomaaliyeed iyo sidii ummadda muslimka ah, gaar ahaan jaaliyadda soomaaliyeed ee qurbaha joogta, loogu dhiirrigelin lahaa sidii ay diintooda ugu dhaqmi lahaayeen, iyo arrimo kale oo badan oo quseeya ummadda muslimka ah, gaar ahaan jaaliyadda soomaaliyeed ee Mareykanka. kulankan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo ay kusoo badanayaan wadamada reer galbeedka dadka ku bahoobay islaam nacaybka, iyadoo dowladda Mareykanka ay dhowaan ka mamnuucday inay soo galaan dalkeeda 5 wadan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.